سلطان عبد الله يوسف شاعر وكمدا بهدا دقن كاس سوماليدا هيا وحا وكهدلي تقيمها يا وليبا حسوقا ان كلا سو على هين يهود كهيسو شعب كرير فلسطين ابوانكو وحا او ارنتاسي كتريي مانسا او كغا هدلي اسلا ماركاسينا او سوماليد اسلا ماركاسينا ان ايداهده او ددك مسلمين تا كو غوبابينيو ان اي غرب استاغا شعب كرير فلسطين ابوان يوسف شاعر وارنتاسي كهدليا كديبنا غبيغان تيرينيا وحا ويل خد معناتي ابو شتيفي هرغيس الحمد لله ما أنت تاريخ دوا صدح يلا باتن كبش أكتوبر لما كوني صدح يلا باتن وحنا كنا نصوف فريستي وصحافة أهان أنا آدي دي كم هاد علينا يدي كوي يري قضية فلسطين إن عن سوغان يا هذا الله بدا بكا إلى هذا وحا شنتي سبحانه غراعيس وسيو بلا بنتي الآن ويسعوتا عالم كي أردن أيا إنديهيسي أي كوتشيستي ما أنت مريكا قساء وأنا أرين مدة دير سو تاجني ذا أرين ما أنت بلا هو معها الإسلام كان واحد لوجب بهين يحي إنه سكرب تاجو فلسطين ما حين سكرب تاجنا قارب واحد أمسين ما حين هو قبنا كره قارك لو واحد كورنا إياه إنك جوده نيبا أبا إسكو مشغول صن وحاسو دمي إنك هذي ما يان واجب كإسلام لماذا وحين قبنا كره وحد شراه هوب عن إسلام كمو يعد كلا بحيصن هوب كاو حلي هذا دعو waxaanu qaban karaa waxaanu qaban karaa dhaqaale waxaanu qaban karaa hadii arintu si xumaato inuu nafahayna geyna meesha waxaan xasuustaa xalay rais aan ka xiranayay inankii xiranayay baa wuxuu yiri waar waxaan ku socdaa falastiin meesha aan mar lahaa ii sheega mid kale u leeyahay waxaan is warma uurkaagu og yahay wax badan baanu qaban karaa marka qadiyadaas oo xanuunkeeda leh oo aad maqlayseen sida mareykan iyo yurub ay isu barbar taageen حالي واحد داوني صدح صحفي أو تي في مريكا نكاه وقلا أو قدام قضيب يوري أو شغل اللي جيري يعني قدر هذا هي حسوقة هي الظلمة أي بيدن أنتو كسر دولة واشنطن يريوان تكون دي في جلنا يا وان تكون قرب تاجنا وحنا شغلنا يا سوبر باور كأدوية دوجو وينا أيو شغلنا يا وحنا شغلنا يا ديمقراطية وحنا شغلنا يا نبض يعني وحنا أمد أفكار وشغل هي أوركي سبان صلاحين ayuu halka yimid yurub waa arkaysay waxay ku barbar taagan yihiin arruurta iyo dumarka gantaalaha lala dhacayo arintaasi waa arin ilaahayna quraanka in badan inoo gaga waramay suuratul baqara hadda akhridan reban israa'il waa arkaysan wax laga sheegayo wax qarsoon maaha laakiin maanta waxaan u baahanahay anigu si kale hadaan u eegana xanuunkani islaamka baraarujin buu noqonayaa iyo dareenkooda inuu kiciyo kii kursiga ay haysanayay iyo kii dhaqaale ay haysanayay kii nolosha ay haysanayay nin walba wuxuu arkayaa inaanay waxani sii jiraynin dabkuna ku ekaan maayo gaasi uu fidaya aakhirkana caalamku dhan uu gaadhaya aakhirkana islaam iyo gaalay tagaysa waa la kala baxaya meel dhuxul la istaagaya ma jirayso sawa aqtahay marka taasan maanta uu yimi anigu dacidna uga hamran maayo baasboor ajaanabana ma sito yurubna uma shaqeeyo NGO iyo hay'adna uma shaqeeyo risiq layga goynayaana ma jiro ilaahay baa risiqiga qoray cidna uga hamran maayo aragtidayda taa islaamnimada baan taagnahay mid kooxeed maaha meel yaroo hoose ah maaha dana yaroo shakhsiya maaha waa islaamnimo waa dar ilaahay waa wixii nala faray waa waajibkana saaran waa xaq waa mid aan aakhiradayada ku badbaadinayno oo adduunyadayada ugu turanayno oo afkaarteeda ku cadaynayno intaas iyo suugaan ayaan doonayaa maanta inaan soo jeediyo suugaantana waa tan iyana waxaan idhi maanta waxaan soo gudbinayaa maasa cusub oo ku saabsan qadiyadda falastiin oo aan filayo maanta caalamka inay dareenkiisa aada u soo jiidatay qadiyaddaasoo adduunyadu aad uga biya diiday waxa meesha ka dhacaya ayaan doonayaa inaan aragtidaydii oo islaamiya aniguna aan ka dhiibto maaha mid kooxeed waa mid ilaahay daraadii iyo islaamnimo ah waxba uga hooseen intaa qadiyadaasaan doonayaa maasada inaan ka soo gudbiyo waxay u bixiyeen dagaalkii ka dhacay ee ugu horeeyay 7 Oktoobar ma filayna hay'ad 2023 waxay bixiyeen duufaanka gaasa ana ma sidee waxaanu bixiyay duufaanka geeska waxaan idhi gardariye isyeeliyeel ama goodi iyo faan garmaqaate iyo kibir garaadkii fircoon iyo abu jahal gadiisi taariikhda guunka ah galabtana warbaah jira iyo guulihii badar guutooyin xoog liyo gulufkii colaadaha marka goob xun la isdhigo ama gaasba gaas cuno
gumuciyo rasaastiyo gabas lagu idlaadiyo gaaleefta danantiyo gurmadkiya haloosiga gubashada talaabiib guriya laga baroortiyo gambaxoorka qaylada laye geeshki falastiin wuxuu guudka kaga yimi godobtiisa raagtiyo gashigiisa ki qabay gardarada bareerka ah garowshiya kama sugo gafka iyo xumaantana golahooda maba tago guulguulka ficilkiyo ninka yiri gobaanahay adiguna gunbaa tahay gaashaan dhig mooye hadal dheerba kama guro goodkiya abeeskii guran jiray dhallaankee gudin lagu qaraabtiyo gaaleefta sidan jiray wuxuu yidhi garaadkii galladaydu waa faan guulahaygu waa kibir garsoorkaygu waa eex guudkaygu waa nacab gooyahaygu waa dhagar haddii layga sheegtana gacmahaygu waa dhiig goobaha dagaalkana birmageyda ma aqaan naxariisna maba galo gumaysiga adduunyada gumaysiga adduunkiiyo dulmigaan uga cadnahay goolaaftankaygiyo gafuurtaaga beenta ah garashaan ku dagayaa gibladi iyo cayaartana gurayaan matalaya golayaasha waaweyn marka dooda laysgalo go'aankaygu waa nabad gogoshaydu waa samo dadku waa gudboon yahay gaasiraada ma aqaan cidna gowrin maayo hayin gaabisaanahay gabanada caruurtiiyo haddaan maata gowraco gayigiiyo dhulkaygaan cadaawaha gabraartiyo gardarada shisheeyaha gaadhiyo difaaciyo gebi iyo jar uga ahay gabidhaca adduunkiiyo aragtida gumaysiga gumuc loo afaystiyo rag baa geeri dhaafsaday ganayow haliyaygii xalay riday gantaalaha duufaankii gaasiyo dhulgariirkii lagu jabay geesiga qorsheeyiyo dayif miyaanad garanay goblantala adduunyooy falastiin gosheediyo naxashkay gelbinayeen laye gooshkan maanta ah geediyow talaabiib gooyaheedu waa dhiig gacalkii isdayi waah gacanqaadna wou hadhay googa abwaan kow goobyaal ma socodbaa garan waa ma daraybaa gabadana ma roobbaa gurgurshaa mahaadbaa geeraar ma ceebbaa gabaldhaca cadceediyo qudcurkaa walaalaa geele wuxuu durduriyaba maalintuu gamboor cuno geeridiisa faalle garashada islaamkana gaasa way ku weyn tahay goobaha xurmayntiyo qudus waa ma guuraan xaqa lama gurgurin karo gashi baa la bixiyaa mabda'aaga lama gado gayigaad u dhalatiyo gurigaagu waa dahab gobonnimadu waa sharaf gaaliya islaamkana rabbiba u garqaado midba gooni weeyaan godka iyo xabaashiyo geeridu xaq weeye gunnimada ha baayicin dulmaa goodiyaaye garab yaanu kaa helin geediga hayaanka ah geriyaad ha kaga hadhin waa gabaabsi dunidue yay gardaadka kugu qaban gudgudaha hilaaciyo dirirada gabloolka ah ufadooda kala garo gucumaale aarkiyo gooshiyo libaaxuna ninka ganay warkiisiyo nin galladay u kala roon gabgabtiyo iswaalkiyo aragtida galbeetaal goolkiiyo dhufaanada gaawahoodu buuxsamay cabsiyay ku gelinine allaa guusha bixiye ha ka baqan gufaacada iyo guuxa beenta ah golihii la dheehee calankana la guud suray gorgor iyo tukaa yimi garan waaye aadmigu geeladaaqdu waa yaab waxaa hadhay galoolkiiyo mucjisadii iyo geedkii gurayow la sheegiyo maalmihii galaala gumaadkii iyo xasuuqay falastiin u geysteen gurboodkii iyo dhallaankay gurigooda bi'iyeen geesaaska dumarkii iyo galaayuuska qaylada goblankii iyo iswaagii iyo dadkay kala gantoobeen gaajada ku raagtay iyo marinkay go'dooshaen baladay gardaadsheen gulcubtay abuureen runta lagu gabood falay falastiin gugeediyo waxa geeshku kaga baxay ama ay guddoonteen gashaantida sideedii inaan guudka loo fidhan goradana la wada lulin gogo lagu caweeyiyo gama way ka dhaarteen galbiskiiyo mashxaradiyo guuruma heloobaan qiyaankoodu maba jiro gudguduudka quruxdiyo xarragada ma gaataan geesiga shahiidiyo gadac looma ooyo ilmadoodu gobo uma leh gabayo xadhaxantiyo godka iyo dalluuntay sida galo u hoydaan dhulku guuri maaye nin gabraar ku yimi baa kolley guuri doonee godobtiisa faalle nin balaayo guursaday galbisaya maxay dhali galku seefta diidyaye talowyayna kala guri dabka gaasa lagu shiday israa'iil markuu gubo bari iyo galbeed iyo carre edagu sii gudub duufaankii geeskiiyo guutadii ayuub iyo geeshkii xaqaa iman goobihii tataarkiiyo jaaluud gaddiisii
كل ففيه رقدو ده كرجر كيو تكو عني قلب على قلبه ملا ويلك جدوب تي هذا سوء جنا أنا دو قولوا الله هيو هذا قوش بحية كرمة كاجا حوجة فلسطين كوجا عنقبو كرجر كاجا وجدك بعدين قول دقي سيو هذا قالة شبيه ثلاثة وده كلاجي دول مجاي قلاني يو كيف كي حمان تنا طول ما جاي قلاني إيوه كيف كأي حمان تنا جنا حاجة قوات كه عمري جودة جابتيه قبل كودة عيريه وقت جودة جنا عتبي قبل جبك السوقات مسلم كنا جو مع من موقته عندما العدد هدي بدل جاك صوت ريو أنا كويلي كنت أدي كيدا بعد جو تشوجا جوريا جاي جوب تعال شو هذا ما مع من بوق وحرمة صمت الأمد ذهب شيء زيادة هالشو سمكارك صمت أو أي كل صوت 1.5 جي بي داتا يكون تنتقي غوكو هذا ما ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وقوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121